dalalka aynu nidaamkan dimuqraasiga kaga dayno mareykanka kamida mareykanka la isku mashquulo afarta sano maalintay dhamaato salaasada soo horaysa doorashada la qabtaa sanadkan 2022-ka wuxuu Soomaaliland ka urtay iyadoo la sugayo saddex doorasho oo qaran waa doorashooyinka golaha guurtida madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka doorashada golaha guurtida ayaa iyadu aan hadalhayn badan ka dhalin wax hawla oo muuqdana laga qaban hase yeeshee doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaa sanadkan waxaa hadhiyay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliland bishii koowaad ee sanadkan ayaa maxkamadda sare ee Soomaaliland go'aan ka soo saartay in la furo diiwaangelinta ururada siyaasadda tan ayaa ka dambeysay dacwada ay muwaadiniin isxilqaamay ee maxkamadda u gudbiyeen oo ku dalbanaya in la furo diiwaangelinta ururo cusub inkastoo dhammaan dhinacyada siyaasaddu soo dhaweeyeen go'aankaas haddana weli wuxuu muran ka taagnaa qaabkii loo hirgelin lahaa si gaar ah waxaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ku kala aragti duwan yihiin kala horaysiinta doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda madaxweynaha Soomaaliland ayaa dhammaadkii Janaayo magacaabay guddida kala reebista ururada siyaasadda Soomaaliland sidaasna waxaa dardar ku bilaabantay hannaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda guddida cusub ee diiwaangelinta ururada ayaa 7-20 Juun ee sanadkan 2022-ka ku dhawaaqay diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda halkan ku caddaynaysaa inay si rasmi ah u bilaabantay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda dalka waxaana ilaa hadda isdiiwaangeliyay 9 urur siyaasadeed kuwaas oo loo qaybiyay foomkii iyo hagihii caddaynayay shuruudaha looga baahan yahay cid kasta oo urur furanaysa 20-kii bishii Oktoobar ayaa lagu dhawaaqay in madax taabashadan ku qof ka bilaabmayso dalka waxaana 20-kii Oktoobar ee sanadka 2022-ka ay madax taabashada ururada siyaasadda Soomaaliland lagu soo gabagabeeyay magaalada Laascaanood maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022 si rasmi ah noogu soo gabagabeeyay kormeer muddo ku dhow 2 week aanu ku maraynay gobollada dalka oo dhan oo aanu ka soo bilownay gobolka Awdal gobolka Mareed Jeex ku xijinay Saaxil Togdheer gobolka Sanaag iyo gobolkan maanta aanu joogno ee aanu ku soo gabagabeeynay ee Sool degmada Laascaanood muddadii ay socotay shaqada ururada waxaa soo baxay dhaliilo loo jeedinayo mas'uuliyiinta guddida diiwaangelinta ururada kuwaasoo lagu eedeeyay inay baal mareen sharciga u yaala shalay toole guddida ururada diiwaangelintu waxa ay sheegeen ama ay soo saareen in hadii gobolkii Sool waxa laga doonayaa 400 qof urur walba arintaasi dhankasta marka laga eego waa arrin khatar ah kow marka hore sharciyada iyo xeerarkii dalka ay ugu sii doonaan u maamusheen waana sharci darro waa talabaadi waxay muujinaysaa maxay u cuskadeen wax allaaliye waxay qodobka u cuskadeen ama ay ku sababeeyeen ama ay ku jideeyeen ma jirto 6 bishii Noofeembar ee sanadkan 2022-ka ayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland ku dhawaaqay in 9 urur buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa waxaana ku biiray urur maxkamadda sare uu xukuntay inuu soo baxay sidaas ayay 10 urur ugu soo baxeen inay ka qayb galaan doorashada asxaabta qaranka iyagoo la tartami doona 3 xisbi qaran ee hor u jiray Mustafa Dhimbiilo oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland ayaa ka waramay faa'iidada ku jirtay la furo tartanka ururada dalka wuxuuna isdul taagay sida ay isugu murugsan yihiin 3 doorasho ee madaxtooyada guurtida iyo ururada 3 sanadood oo u dambeeyay xukuumadda maanta waxa weeye 5 sano ay dhamaatay 3 sano oo u dambeeyay waxa lagu murmayay uu doorasho marka imiga ilaa imika ma cada ma 9-kii bilood baa lagu qabanayaa doorashada madaxtooyada ma 2 sano ee guurtidu kordhiyeen baa saxa halkee la isla aadaya dastuurka Soomaaliland ayaa dhigaya in 10-kii sano hal mar la qabto tartanka ururada siyaasadda kaasoo xeerka ururadu shaacinayo in lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo wakiilada balse hadda aan lahayn xeer lagu dooranayo urur gala doorasho toosa weli khilaafka dhanka ururada go'aan isku mid ah lagama qaadan kaasoo khuseeya dhammaan dhinacyada saamilayda siyaasadda Soomaaliland doorashada ururada oo hoggaanka mucaaradku ku doodayaan in aanay xeer lahayn ayaa la isweydiinayaa sida ay ku dhacayso 26-ka bisha 12-aad ee Diseembar ayay ku eegtahay liisankii rasmiga ah ee 3 xisbi qaran ee Soomaaliland
وعود كلمية يوداني وحنا ليس ويديني يا حق الله سعون دونو محاسي خلاف كتاقن كل دمان دونا. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سماح ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها